xildhibaan hore oo golo deegaan haddana ah musharax golo deegaan cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo ka mid ah ragga ugu cadcad dhinaca ololaha doorashada guud ahaan daafaha magaalada berberana ka taagay boolar waaweyn oo tiro badan kuwaasoo taswiirtiisu ku xardhan tahay gaadiid tiro badanna lagu sameeyey stikerka sawiradiisa iyo weliba astaan kale oo uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale isagoo faras magaalaha berbere ka sameeyey argaweyne ololihiisa qayb ka ah sawirkiisa iyo astaanta lambarka loogu codaynayaana ay ka muuqato musharax cabdirashiid maxamed xaaji yuusuf oo maanta mar aanu suuqa berbera kula kulannay wax kaga weydiinay qaab ololihiisan cusub ee uu soo kordhiyey sida argadan suuqweynaha berbera ku taala aadna looga hadalhayo magaalada berbera ayaa waxa uu ku jawaabay weriya aad dad mahadsan tahay inaad igula kulantay halkan dhigta cabdirashiid baa iminka la yidhahda hoosteeda ee saldhiga dhexe bartamaha magaalada berbera hortiisa runtii ololuhu waxa weeye de qof waliba stayl gaara buu leeyahay oo inuu ka duwanaado ololaha xildhibaanada kale oo uu noqdo mid dadka soo jiidanaya iraadada shacabka ama codka shacabka ayaa la kalaa ayaa dee lagu kala adkaanaya marka codkii shacabka in uu nin waliba dee farsamadiisa uu la yimaado unbaa nagu kalifay dhigtan weyne aad sheegaysay aanu sharaxnay iyo kulle waxyaabo kaleoo aanu soo wadno oo ay ka mid yihiin gaadiid badan oo isaguna muxuu ahaa aan ugu talagalay kambeynka ololaha oo kala jooga saddexda gobol ee aynu codka ka filayno gobolka maroodi jeex dad badan baynu ka soo rarnaa togdheer iyo gobolkeenna saaxil oo ilaa degmada sheekh ay ku jirto ayaanu cod badan ka filayna marka gaadiid badan oo aanu ugu talagalnay inuu gobollada iyo dhulka miyada ka shaqeeyo ee muxuu ahaa dhigtan ee agab kale oo badan oo kala duwan oo aanan iminka ka hor dhacaynin laakiin isaguna diyaarsan baa jira stoor baa noo buuxa ayaan odhan karaa yaasiin musharaxa waxa aan mar kale wax ka weydiiyey codka uu doorashadan filayo inuu ku guulaysto maadaama ololahani uu hadda ku jiraa in badan ka duwan yahay ololihiisii 2012 xagga maaliyadda iyo kharashaadka uu isticmaalayaana aada loo hadalhayo baraha bulshadana aada loogu faallaynayo runtii waxaan filayaa sanaaduqdu ka muuqan doonaa ee cod aada u badan ayaan filayaa haddii aanan noqoninba kaugu codka badan muxuu ahaa markaa hore iyo maanta isku waaya aragnimona miyihi muxuu ahaa isku da-ana miyihi dee qofkuna muxuu yidhi gaariye haddaan guuga kuu kordhaa gabo u mooye ku tarin garaad iyo waaya arag ilay wax ma dhaantid geed marka waxa weeye inaynu dee kolley horumar samaynay baraha bulshadana way ka muuqataa magaaladana way ka muuqataa codkana waa laga arki doonaa haddii ilaahay ka dhigo xildhibaan waxaa jira sanadkan inaad ku soo qortay istiikaradaada iyo gaadiidkaadanaba u codeeya maayarkeenna cabdirashiid sanadkan waxba isbedelo hun guri maayarnimo ayaa ku haya miya kaasi maxamed ow waxaan aada ugu faraxsanahay muddo hadda laga joogo waxaan odhan karaa 6 sannadood ayuu su-aashan oo kale maxamed weydiiyey oo uu yidhi warhan ma leedahayo golaha markii aan imi 2012 haddii aad dub raacdo ninka keliya saxaafadda ka hadlaya yidhi kursigaasaan doonayaa maayarnimo ee magaalada berbera anigu ahaa markii intii aan meesha joogayna hanka waan lahaa maantoo aan ku soo noqdana haddii aanan maayarnimo doonayn dubbaysumaan soo sharaxeen musharax cabdirashiid mar kale waxaan weydiiyey in maaliyadda faraha badan ee uu hadda leeyahay uu ka hantiyey xubinnimadii golaha deegaanka degmada berbera ee muddada 8 sannadoodna uu ka mid ahaa maadaama aanu hore u haysan dhaqaalahan badan ee hadda kobcay ayaa waxa uu ku jawaabay maya lama odhan karo haddii lacag xildhibaannimo lagu qaybsanayo 2020-ka la doortay marka laga reebo maayarka maayar ku-xigeenkana naga reeb 19-kayagii kale hadday jirto adduun ay berberi leedahay oo la qaybsaday dee samisleeg baa la heli lahaa samisleeg ayaa la heli lahaa ma taallo halkan lacag xildhibaannimo lagu qaybsadaa anigu markii horaan meesha imina waan ganacsanayay intuu doonaba ha leegaado maantana nin shaqaysta oo dalka gudihiisa iyo dabadiisaba ka shaqaystabaa sannadkii in ka badan 2-10 goor ama 15 goor baan diyaarad raacaa bilaash looma raacay de shaqaa loo raacaa ma dalxiiso anigu nin xamaasho baan ahay markii hore aan berbera joogay nin dhallinyaro xamaalanaya ayaan ahaa maantana tiun baan ahay maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera